madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ergeyga nabadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo iyo dowladda Ethiopia. Uhuru ayaa hore qayb uga noqday dadaalada nabadda ee labada dal, kuwaasi oo la daalaa dhacaya fallaagooyin ka soo cusboonaaday deegaanadooda iyo dagaal ka socda Congo iyo Ethiopia. William Ruto oo toddobaadkii hore la wareegay xafiiska madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in Uhuru Kenyatta uu ka aqbalay xilka uu magacaabay. Kenyatta ayaa bishii Abriil martigeliyay kulan ay miiska wadahadalka isugu yimaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalama bariga dalka Congo. Hogaamiyaasha bulshada bariga Afrika ayaa iyagu dhankooda ku heshiiyey in ciidamo goboleed la geeyo bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo si xaaladda loogu soo celiyo jawigii caadiga ahaa ee gobolka. Bishii Noveembar ee sanadkii horeeto, Kenyatta ayaa booqday Ethiopia si uu uga shaqeeyo dadaallada nabadda ee isugu imaanayaana dowladda Ethiopia iyo jabhadda Tigrayga. Baaqyada nabadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo iyo Ethiopia ayaa isu soo taraya, balse dhinacyada isku haya ayaa weli isku afgaran la qodobada looga hadlayo iyo sidoo kaleeto cidda shir guddoomi doonto geeddi-socodka nabadda ee la doonayo in labadaasi dal lagu soo dabaalo. Dowladda Maraykanka iyo midowga Yurub ayaa soo dhaweeyay magacaabista Kenyatta, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay gacan ka geystaan sidii nabad waarta looga dhalin lahaa labada dal. Cabdiraxmaan Sabriye, Goob Jooga, Muqdisho. Mudul Real Estate. Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay. Ma fahmin. Mudul Real Estate baa maanta timi magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad si casri ah loo maareeyay. Allah, muqaalka wacanee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraan darsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca: kiraynta dhismooyinka iyo guryaha, iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka, ganacsi iyo deegaan, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale. Shirkadda Mudul Real Estate waxay ku shaqeynaysaa hufnaan, degan uglaan iyo xirfadiyanimo, hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaartahay, waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate. Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hoda. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada eber 6 1 4 7 4 7 ama eber 6 1 4 4 9 16 16. Mudul Real Estate. Mudul.